بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتو وعنو ونكسن قياري ميلو بواد شوبتان هلكان وابرتان كل انها يوتيوب كاي نحور كواركا وعن برامش كان دكو قوسو قد بدونا حق قرسو دي او لقه لي عيدان كان لقوسي داد قرين ايا قرعيل اي دولة دا كاترسان عيدان كان ايا وحايهين انتو دبادون كوي اهل سنة والجماعة كل كي هوري كاترسان اجري فهد ياسين حاج الدهر أقسمي هوري هي أدن نبسوكيد إيو سردون كقارنكا وحاو قادة يا تلابو سي آدة آن لوغو رياغن محايت هاي سببتا تلياش اون ايو بيكسان إيس آلو سنة والجماعة أو لو دريو أرين كان وحا لو أركا شرقول لغو بابين ايو أما لغو يرين ايو حي سادة آمدوس أسكولي سببتا مركاسي على شباب لوغو يرين حق أرين كان لحايرتو أيان برامش كان إذي كوكوسو قد بدونا داوذير هادي بأورا لكا هادو بلس هادي آد نوكو عصبتا وحانش تشرف إيا كرامالي كاغا دالبان إيا إن آد أكامي نوغوتو صاحيبا دا نوكو حران وفضنا سبسكراب نوصار هاقا هاقا أينو كو باللوني وراركا كا إيمان إيا مغادا قرعيل قبالكا قلقادود أيا وحايشي إيان إن سيبوه دا halkaas ay gacanta ugu dhigeen ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya xoogga ahlu sunna iyo ciidamada dawladda federaalka ay u heliyaan kuwa galmudug ayaa waxa isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Gurceel halka oo shalay ilaa iyo maanta uu ka dhacay dagaal culus labada dhinac oo mid kasta uu gurmadiyo soo gaareen ayaa ku kala sugan xaafada ka tirsan Gurceel waxana mararka qaar halkaasii laga maqlayaa rasaas goos goos ah inkasta oo wararka lana ay sheegayaan in ciidamadii ahlu sunna wal jamaa'a ay ka dhaqaaqeen halkaasii oo ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa galmudug ayaa sidoo kale soo bandhigay maxaabiis ay sheegeen inay dagaal kaga qabteen xoogga ahlu sunna wal jamaa'a wararku waxay sheegayaan in laga cabsii qabo dagaal kale inuu ka qarxo Gurceel iyadoo aysan jirin cid soo kala dhex gashay labada dhinac ee hubaysan dagaalka u dhaxaya ahlu sunna wal jamaa'a iyo ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi waxa uu yahay mid si aad ah isha loogu eegayo maadaama qorqor uu awood aan gabasho lahayn uu adeegsanayo halkaas oo ciidan xoogan ka helayo dawladda wararkii kolore soo baxayna waxa ay sheegayeen in weerar dhacay lagu dilay xubno uu ka mid ahaa Cabdiladeef Fayfle oo markaasii ahaa sargaal si aad ah looga garanayo deegaanada maamulka galmudug isla markaana hoggaaminayay howlgallo dhowr ah oo Alshabaab looga saaray deegaanada ay kaga sugnayeen gobolka Galgaduud dagaal dhacay galab ayaa waxa dhaawac culus uu ka soo gaaray Gaashaanle Cabdiladeef Fayle kaas oo ugu dambeyn u geeriyooday Gaashaanle Cabdiladeef Fayle ayaa ahaa taliyihii ciidanka danab xoogga dalka ee deegaanada maamulka galmudug Gaashaanle Cabdiladeef Fayle ayaa sidoo kale ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dawladda ee dagaalka markaasii ka dhacay Gurceel shalayto loo hoggaaminayay arintan ayaa waxay markaasii u muuqataa mid si aad ah isha loogu eegayo isla markaana deegaanada maamulka galmudug u horseedaysa qallaasa xoogan waxaan laga digayaa in halkaasii ciidamada lagu sii daad gureynayo oo ay dirayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale oo si aad ah ugu dhow ay joojiyaan ciidamada dawladda iyo kuwa galmudug ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo saakay uu ka qarxay mar kale dagaal xoogan u dhaxeeyay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa galmudug oo isku dhinac ah iyo ciidamada ururka ahlu sunna wal jamaa'a kuwaas oo dhinac ah dagaalka ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan wasiirka warfaafinta maamulka galmudug Axmed Sharaf Faragle oo shalay toban warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidanka galmudug ay gacanta ku dhigeen magaalada isla markaana ay ugu baaqayaan hoggaanka iyo maleeshiyaadka kooxda ahlu sunna inay isku soo dhiibaan ciidamada dawladda iyo maamulka galmudug balse arrinkaasi ma uusan dhicin oo warar kale oo waxaa soo baxa sheegaya in halkaas ay ku sugan yihiin wali ahlu sunna wal jamaa'a oo maantaba waa lagu dagaalamay waxaa lagu raadjoogaa ragii hoggaaminayay ee ka dambeeyay faldambeedkii ka dhacay Gurceel waxaan u sheegaynaa cid kasta oo falkaasi ku kacday in gacan bir ah lagu qaban doono ayuu yiri shalay toole isagu hadlayay wasiir Axmed Sharaf Faragle Faragle ayaa sheegay in muddo bil ah kooxda xambaarsan magaca ahlu sunna ay qabsadeen magaalada Gurceel ayna saabeen qax iyo xaalad iyo dhibaato markaasi dadka shacabka aan wanaagsanayn wuxuu sheegay in dagaal rogaal celis ah
أي قادين كواس أو مركاسي سو بحنيام معلمين دوكشيد القرآن كأرداد إيهوين كواس أو قاركود لقبتين وحوشيكي إما اللي شادي أهلوسين وفرحات كودي وبحينان كميجيكا balse goob joogayaal ku sugan gudaha Gurceel ayaa waxa ay shalay toona soo wariyeen in markaasii uu xaalku sidaas ahayn dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta nuxurka wararka ayaa sheegaya haatan in rasaas goos goos ah laga maqlay gudaha magaalada taas oo u dhaxeysa ciidanka ahlu sunna iyo kuwa galmudug ciidanka ahlu sunna ayaa intooda badan isugu tagay xarada jaamacadda ee magaalada Gurceel halka uu ka dhacay dagaal xoogan oo dhaxeeya kooxda iyo ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya guutada 15aad iyo guutada 20aad qaybta 20aad ciidanka xooga dalka ayaa ku sugan inta badan xaafadaha magaalada Gurceel waxaana wali taagan cabsi maadaama ciidanka ahlu sunna ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah magaalada mar walbana waxa la filan karaa in ciidankaas ay dagaal soo rogaal celis ah soo qaadaan isla markaana ay gacanta ku dhigaan caasimada ama halka la isku hayo markaasii Gurceel ah kalorna waxa laga baqanayay in ciidamadani u siiqi karaan halka loo yaqaano dhusmareeb oo caasimada maamulka galmudug dadka ayaa si aad ah kaga hadlay arrinkan gaar ahaan siyaasiinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka socda gobolka Galgaduud gaar ahaan Gurceel isaga oo baaqdeedaga u dirin madaxda galmudug iyo hoggaanka sare ee Ahlus Sunna Xasan Sheekh Maxamuud oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa Facebook ayaa labada dhinac ka dalbaday inay si shuruud la'aan ah u joojiyaan dagaalka haatan ka socda Gurceel. Waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah oo aan shuruud lahayn loo joojiyo dhiilada colaadeed ee ka taagan. Dagaalku ma xalliyo khilaafaadka siyaasadda ee waxa uu abuuraa kala fogaanshi hor leh ayuu yiri madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkan ka hadlay. Sidoo kale waxa uu ku taliyay in xiisadda siyaasadda u dhaxaysa labada dhinac lagu dhameeyo miiska wada hadalka si la qaboojiyo colaadda markaasii ku soo cusboonaatay galmudug kala aragti wanaagsan siyaasadda waa in lagu xalliyo miiska wada hadalka iyada oo la dhowrayo jiritaanka sharciyada iyo midnimada dowlad goboleedka galmudug hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dagaal u dhaxaya labada dhinac uu wali halkaas ka taagan yahay galmudug ayaa waxay wajahaysaa xaalad dagaal oo weyn badan leh waxaana sidoo kale isoo tarayo in markaasii ay si adkaato xaaladda Sheekh Maxamed Shaakir oo loo qabtay saacadana waxa uu markaasii ku qasbanaaday in halka uu isaga baxo xaaladda magaalada Gurceel wali waa kacsan tahay waxaana saake dib markale ugu qarxay dagaalka wararka ayaa sheegaya in dagaalka xoogiisu uu ka dhacay dhanka jaamacadda loo yaqaano sidoo kale waxa lagu soo warramayaa in dagaalkan ay barbar socotay duqeyn xoogan oo lala beegsaday xafada ay ku sugan yihiin xoogga Ahlus Sunna wal Jamaaca dhinaca kale warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in ciidamada galmudug iyo kuwa dowladdu ay aqbaleen in fursad la siiyo hoggaanka Ahlus Sunna iyo ciidamadooda si ay uga baxaan gudaha Gurceel isla markaana loo furo waday uga baxaan magaalada ujeedka ayaa lagu sheegay in ay tahay in la siiyo Ahlus Sunna fursad ay dhaawacyada ilaa iyo shalay yaalay iyo meedadkooda ku qaataan sida ay warisay warbaahinta qaranka sidoo kale waxa ay xuguhu sheegayaan in markaasii laba saacadood la siiyay Sheekh Shaakir isla markaana lagu amray in halka uu isaga baxo Shaakir ayaa ku sugnaa halkaasi waxaana sidoo kale uu Shaakir qayb ka ahaa xubnaha halka ku dagaalamaya ugu dambeyna wararka aan hadda karin Gurceel ayaa sheegaya inuu socdo dagaal u dhaxeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Ahlus Sunna wal Jamaaca ka soo horjeeda dagaalkan ayaa si xoog leh ku soconaya dagaalka maanta xooggiisa ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano jaamacadda oo waqooyiga balse markan dagaalku waxa uu muuqdaa mid gudaha soo galayo waxaana dagaal Gurceel soo qaaday Ahlus Sunna wal Jamaaca sida ay dad goob joogyaal u sheegeen warbaahinta nuxurka wararka madaafiic xoogan ayaa lagu garaacayaa magaalada waxaana duqeyntan sameynayo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in saraakiisha hoggaaminaysay ciidamada Ahlus Sunna wal Jamaaca ay markaasii dhaawacyadooda u qaateen dhinaca magaalada Gaalkacyo saraakiisha aan magacyadooda lagu kala magacaabay Cali Faarax Cali Xade iyo Maxamuud Tashade ayaa waxay ka mid ahaayeen saraakiishii la qarameeyay xilligii Ahlus Sunna heshiiska lala galay qoor-qoor saddex sargaal ayaa ka barbar dagaalamaysa Ahlus Sunna waxaana Gaalkacyo loo geeyay si loogu dayo xaaladooda caafimaad dagaalka ayaa waxa uu yahay mid ilaa iyo hadda aan istaagin waxaana suuragal ah in
iyadoo habeen ah dagaalku uu sii socdo dadka shacabka ayaa magaalada intooda badan isaga barabkaxay markaasi isaga baxay daawade barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay youtube-ka ee nuxur wararka haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir barta aad naga daawanayso waa nuxurka oo wararka halkan fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran